كرمان اكسوك سولو دا حقا عالمك اكسوك ادبنو تعال كستا وربي عند عالمك ايقوه وين ان ديسو قد بدونو حاكم من دغان دونا تلك تورك اوكسورك تي اسرائيل كدامين ايو عنقبتين ما يستران او دين عاقن عسيقا يودا ما انتوك دا واقدا ان سيدا ما يستران او جوج سيو قدان قن عسيقا لده حي يودا سيدا وكلا تورك او سيد اخسلي او عدادين ايو ان محكمة دا عالمك ايدن بيادا اي سوسا ارتواران وقو قبان ايو ريس وزراء اسرائيل نتياهو عدوان بدن او ترغو او قد بسي محكمة دا عالمي قاية دنبية دا اي سي سي اي اك عانكا قيستين محكمة دا هيك اي قادو هير اي سورتا قالتا هاي اني سو سارتو امر لقو حدو يريز وزارة اسرائيل بيمين نتياهو معاسا كل عدونا اسرائيل اي دمان حلفة دا وارنك عصوب اي لفلي اني سو سارتو محكمة دا اي سي سي حق ميما اي ان ديسو قد بنتونا او ديار قروبة طلق ترغو اي او قد ميتي وحوهاكي دمان دوفينتا اي ترغو اي كسعوتي اسرائيل يسو ديجيتا إسرائيل لغا بلاب خميستي سيدا لغا سوحك توقالة دوراك مرايك بلوبر أو سوحك تمسولين حقوغالا أو تركيغا سيدا شاكي سوقالة دوراك مرايك بلوبر تركيغا إيو قوان ستاك قود أهان إني جوجسو واحك استوغ نعسي أو كلا دحي إسرائيل لين عبادة هوادة يدا سيدو كلا كور استاقيسا إن واحك نعسي أو كيما دا إسرائيل أو سوقلو تلك تركيغا تريعي راعي سوقو عمادة بشور أو كودا واقدي تركيغا ee xannibaada ugu soo rogtay Israa'il oo si weyn Israa'il ay uga qeylisay talka Turkiga ayaa bisha la soo dhaafay wuxuu xadiday 24 badeecado oo ay soo saartay Turkiga oo ay ka faa'iideysanayso Israa'il wuxuuna qeexay in si degdeg ah loo joojiyo gartarada Israa'il ee ku hayso mariga Gaza si loo qaado xannibaada ganacsiga Turkigu soo rogay alaaba ugu muhiimsan ee bisha hore Turkigu uga joojiyay Israa'il waxaa ka mid ah shidaalka diyaaradaha ee nadiifta Berta dhismaha Marta iya laboyin kale oo muhiim ah oo ay ku tirsanayd Israa'il filcinta ugu horeysa ee Israa'il waxay ku hanjabtay in madaxweynaha Turkiga Erdogan uu ku xadgudbay heshiisyada ee ganacsiga xorta iyo in sidoo kale Israa'il talaabooyin uga argudan doonto oo ay xayiraad ku soo rogi doonto iyadoo weliso isku dayada Israa'il ay doonaysay in xannibaado ay ku soo rogto Turkiga oo ka timaada Mareykanka tani waa sida uu dhaqmo kaliya taliya isagoo iska indhatiraya danaha dadka Turkiga iyo ganacsiga Turkiga ee heshiisyada ganacsiga caalamka ee uu sirkarmaan dibadda Israa'il waxay sidoo kale sheegay in Israa'il ay soo saari doonto awaamir ku wajahan wasaaradda arrimaha dibadda inay ka shaqeyso sidii loo heli lahaa beddelka ganacsiga Turkiga iyadoo xoog la saaray wax soo saarka gudaha iyo sidoo kale waxyaabaha laga keeno dalalka kale ilo wareedada ee warbaahinta Israa'il waxay sheegeen dadbadeedii la soo dhaafay in si weyn ay u saameysay cunaqbateynta ganacsiga Turkiga ay ku soo rogtay Israa'il maadaama horey saameyn ay ugu yeesheen dhadhaqaaqyada militariga ku caawitiinta ee ka wadaan badda cas gacanka cadmeed iyo sidoo kale ilaa badweynta hindiya israa'il ayaa kaalinta 13aad waxay ka gashay wax soo saarka turkiga sanadkii 2023kii waxayna u dhoofisay 5.42 bilyan oo dollar oo alaaba wax dhoofinta turkiga ee israa'il ee hoos u dhacday sanadkii la soo dhaafay iyadoo noqotay 5.42 bilyan halka sanadkii 2022kii ay ahayd 7 bilyan sida laga soo xigtay xafiiska tirakoobka dhexe ee maamulka Israa'il Israa'il waxaa Turkiga u dhoofisay alaabo qiimahoodu u dhan yahay 5.5 bilyan sanadkii 2023kii 25-ka bisha Oktoobar kadib dagaalka ee Gaza Turkiga ayaa ku dhawaaqay inuu hakiyay qorshaha Israa'il oo uu ugala shaqeyn lahaa dhinaca tamarta sidoo kale wasiirka tamarta ee Turkiga ayaa baajiyay booqashooyin loo qorsheeyay in Israa'il uu ku tago Turkiga ayaa soo saaray liiska ee lagu baaqsanayo in laga hor istaago in loo dhoofiyo Israa'il sidoo sheegay wargeyska dhaqaalaha ee Israa'il ee Globes Turkiga ayaa caqabad ku noqday dhoofinta Israa'il isagoo dib u dhigay ama aan ansixin dhammaan heshiisyada ganacsiga ee kala dhexeeyay bishii hore intaas waxaa dhahay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa ku dhawaaqday in hakisay duulimaadyada ay ku tagi jirtay Israa'il markii uu bilowday dagaalka ee Gaza ilaa laga gaaro bisha Oktoobar ee sanadka 2024-ka bal sidoo kale bishii la soo dhaafay Turkish Airlines waxay joojisay ballanqaadkeeda iyadoo sheegtay inay joojisay duulimaadyada ay ku tagi jirtay Israa'il ilaa laga gaaro 2025-ka taasoo la macnaa in shirkaddu ay go'aansatay inay kordhiso 5 bilood oo dheer ah duulimaadyadeeda ilaa la soo afjarayo godoominta Gaza dhinaca kale dalka Turkiga ayaa sheegay inuu taageerayo dadaalka caalamiga ah ee la doonayo in maxkamadda caalamiga ee dambiyada ay soo saarto war lagu xidhay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu cadwaan badan oo Turkiga ay gudbisay maxkamadda caalamiga ee dambiyada ICC
أي جعان كجستين محكمة هيك أي جهدو هير أي صورة قالت هاي إني صار صارتو أمر لجوحه يرز وزراء إسرائيل بيمين نتياهو أو سوى له هذا ليه تضبط ديد الصورة عفاي لبس ركال وهاي استع عديم الحديدة تقال كقزة إيه لقسو حكتي إن ترك قدور وكله هاي ودمنا عددني إن محكمة ده سيد أقول خساب بدن أي صار صارتو وارن كني ترك أو كم ده ودمنا سيد أدق الدفاع قضية فلسطين أو أي وليان دور ودنا كلا ee ku jira koonfur afrika iyo bangladesh iyo ugu baaqay maxkamadda icc in sida ugu dhaqsaha badan ee u baadho dambiyada dagaalka israel ee qasa turkiga wuxuu diyaariyay wafdi ka kooban 15 qubara oo xagga sharciga si ay u soo bandhigaan faylka ee ku qoran yihiin dambiyada iyo xadgudubyada israel iyadoo la tixraacayo cadimaan laga helay goobta dagaalka qasa oo ay ku jiraan marqaatiyo nool oo laga helay dadka rayidka ee dhaawacmay ee nool ولغو رايستي تلفونو يو معلومات كي سحافين تا ايه كاش قينية تقال كي قزة مدحو قدق وده شركي بارلمانك تركيكا يسيدوك لحديرك بارلمانك يوروب ايه تركيكا ايه شاقوحان ديار امهاي فايل كالغو لما يسترايو نظام كري وانهور قيني نم حكمات دا سلو حقيقيو ديارنت ايه نتيجوي كالدوغن ايه لغو سو ساري او اميرتاني انهو عدادين انهو ee shaqay saraakiisha turkiga saraakiisha turkiga waxay sidoo kale sheegay suurta galmada inuu gaaray heerka ugu sareeyay soo saarista amar lagu xidhay ra'iisul wasaaraha Israa'il amarka lagu soo xidhayo ra'iisul wasaaraha ee Israa'il waa mid rajab badan leh maaha anaga oo kaliya balse sidoo kale warbaahinta Israa'il ee iyaduna tabinaysa wararkan ay u sheegay sarkaal sare oo turkiga oo la laha ka dhankaas hanuuniyada ayaa gaaray heerka ugu sareeya caalamka saxaafada caalamka iyo warbaahinta Israa'il ay aad u la dhacsan warka sheegay in maxkamadda ICC hadda isu diyaarinayso inay soo saarto awaamir lagu xidhayo Netanyahu iyo saraakiisha kale ee ku sareeya Israa'il ee loo haysto dambiyada inay ku xadgudbeen sharciyada caalamiga karaan sharciga bini'aadamnimada Qasa maxkamadda caalamiga ee dambiyada ICC oo dadka ku soo oogi karta dambiyada dagaal iyo dambiyada ka dhanka bini'aadamnimada iyo xusuuqa waxay sidoo kale baaraysaa wararka kooxaha caabinta ee Falastiiniinta ee qaadeen 7 Oktoobar iyo weerarka militariga Israa'il ee ku qaaday mareykanka Qasa amr garaya oo madaxa guddiga wadajirka ee baarlamaanka Turkiga wuxuu qiray suurtagalnimada inay tahay in Israa'il aysan aqoonsanayn waraaq qabashada oo ay bixiso maxkamadda ICC laakiin xukunku wuxuu keeni karaa natiijooyin la taaban karo sidoo sheegay Israa'il wuxuu sheegay in xukunkan uu muhiim u noqon doono kalsoonida caalamka waxa muhiim ah in dunida ay aragto inay jirto talaabo laga qaadayo dambiyada halista ee hadda lagu galayo qasa si loo cadeeyo in nidaamka caalamiga uu shaqeynayo wuxuu raaciyay sababtoo ah way adag tahay in la isticmaalo nidaam oo aan ka soo horjeedin dadka qaarkood xigmadda caalamiga ee dambiyada iyadoo laga hadlayo si kastaa noqotay xukunkan iyo cadaad soo saaraya xadhigga suurtagalka ee Netanyahu isaga sarkaalka sare ee Turkigu uu meesha ka saaray sheegashada Mareykanka ee ah in go'aanka maxkamadda ICC uusan noqon doonin mid waajib ah Mareykanka oo xulufada Israa'il iyo sidoo kale tal xubinka maxkamadda caalamiga afayeen oo hadlay aqalka cadi sniintii wuxuu sheegay ICC ma laha wax awooda xaaladani mana taageerayno go'aanka ay soo saari doonto iyadoo sidoo kale loo arko in hadalkan Mareykanka hordhac u yahay walaac uu ka qabo in laftiisa lagu maxkamadeeyo sharciyada caalamiga maadaama door uu ku leeyahay xusuuqa ee dagaalka Qasa ugu yaraantii ugu muhiimsan ee go'aankan ay soo saarayso maxkamadda caalamiga ee lagu xidhay Netanyahu weyn dhammaan inta badan wadamada dunida oo xubnaha maxkamaddaasi ay waajib ku tahay inay qabtaan haddii uu booqdo NATO kaleed oo ah baadhe sharciga caalamiga ah oo fadhigiisu yahay England wuxuu yidhi qof kasta oo lagu soo saaro amar qabashada ma awoodi doono in uu safro in ka badan 120 wadan oo xubnaha ICC ay ku jiraan dhammaan dalalka Yurub ay u heliyaan Japan iyo Australia waana la xidhi karaa kaleed wuxuu sheegay in haddii amarka xadhigga la soo saaro saraakiisha Israa'il iyo wadamada xulufada la qaarkood ay qaadi karaan talaabooyin ay ka mid yihiin inay yareeyaan kuwarajada hubka ee Israa'il ayna dib u dhigaan booqashooyinka diblomaasiyadda iyo kordhinta go'aaminta caalamiga ah ee Israa'il oo ay sii kordhin doonto go'aankan wuxuu ka dhigi doonaa wadamada diidan inay meel mariyaan xukunka maxkamadda mid ceeb ku ah dimuqraadiyadda xorta ah ee reer galbeedka haddii ay la macaamilaan Israa'il sidoo sheegay baraha caalamiga gudahaan dareenka Falastiin ayaa markii ugu horreysay taariikhda wuxuu si dhab u taabtay
أقويانا دا مرايكك إيه خبرة دا قدا مرايكك يدا يسعدين داد بحياشا قدا حرمان جامعة دا مرايكك وكسو هرچة دي تقالك قزة وانا تاريخ تقو رايسي إيه سيداس أي دعضو قوانك محكمت دا أي سي سي إيه دنبيقو وحسودو كلك علوسيهي مارك الله أقو قامة دا أي سوسر دا محكمت دا عدالة دا أي سي جي قيبتون وربحنا دا كوبانونا قنتا انت حوية كليك ديسو قد بدونو اسم الدافنو هلاو مركز تا سبسكرايب كا يسودو كل حق تشيني ولو كولان تا